calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka galabnimo ee calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kumbeelka furdaa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo khamiis ah qodobada xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah sir laga helay kulankii maanta Cabdi Xaanshi Axmed Madobe yeesheen isla markaasina arrimo badan ay ka wada hadleen sidoo kale dawladda Turkiga ayaa farmaajo ama fila Soomaaliya kaga digtay in ciidamada gorgor u adeegsadaan arrimaha siyaasadda iyo shacabka lagu caburiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Cabdi Xaanshi Cabdullaahi madaxweynaha Jubbaland wuxuu tan iyo markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho waday dadaalo la xiriira arrimaha doorashooyinka isagoo kulamo la qaatay dhinacyada ay quseyso taas oo gogol xaar u ah shirka dhowaan ka dhici doona magaalada Muqdisho gaar ahaan xeerada Xalane isla markaasina inta badan waxa uu la kulmayay dadka ka soo horjeedo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo Axmed Madobe ayaa u sheegay Cabdi Xaanshi Cabdullaahi inuu yahay nabadoon isla markaasina mudan yahay in talada dalka wax laga weydiiyo isla markaasina uu mudan yahay in shir kasta oo aayaha ummadda Soomaalida looga tashanayo dhexda ka fadhiyo dhowr jeer oo hore Cabdi Xaanshi waxa uu madaxweyne farmaajo ku eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka dalka u yaala isla markaasina uu yahay nin iskaga falaadaya dastuurka ama wixii Soomaali uu ku heshiisay isla markaasina uusan ahayn madaxweynaha sharci ilaaliya si kastaba ha ahaatee Cabdi Xaanshi Cabdullaahi Axmed Madobe ayaa ku heshiiyey sidii shirkaasi u dhici lahaa isla markaasina waxyaabaha uu madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ku dhagan yahay loogu fujin lahaa sidaasina ay ku guuleysan lahaayeen muhiimadda ugu weyn Cabdi Xaanshi Cabdullaahi ayaa ah shirka Xalane inuu asigana ka qayb galo maadaama uu yahay oday Soomaaliyeed madaxna uu yahay aqalka sare ee federaalka Soomaaliya dhinaca kale dowladda Turkiga oo farmaajo kala hadashay siyaasadu adeegsiga ciidamada gorgor kadib markii ciidamada cusub la keenay kuwii horena loo adeegsaday shacab lagu xasuuqay magaalada Muqdisho waxaa maalmo ka hor soo gaaray cutub ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo yaqaano gorgor waana cutubka 15-aad ee tababarka ku soo qaatay waddanka Turkiga wararan helayna ayaa sheegaya in dowladda Turkiga ay kala hadashay farmaajo oo muddo xileedkiisii dhammaaday inaan siyaasad loo adeegsan ciidamada gorgor iyo harmacad sida ay horay u sameeyeen Mareykanka oo diiday in ciidamada danab loo adeegsado qalalaasihii ka dhacay Muqdisho sargaal magaciisa la qariyay ayaa dhowaan u sheegay wargeyska Washington Post in Mareykanka ay ku gacan seereen codsi uga yimid madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo kaas oo ku dalbaday inuu Muqdisho ku soo daabulo danab waxaana taa beddelkeeda caasimada la keenay gorgor iyo harmacad oo shacab dibadbaxayaal dhigayay halkaas ku xasuuqeen macadda haddii farmaajo yeeli doono codsiga Turkiga waxaana xusid mudan in dowladda Turkiga ay dhowaanahan isku dhawaayeen madaxweynaha waqtigu ka dhacay iyada oo ka tagtay dhexdhexaadnimadii ay ku jeclaadeen shacabka Soomaaliyeed imaatinka ciidamadani waxay ku soo aadayaan xilli mucaaradka ay dood badan ka qabaan hab adeegsiga ciidamada qaranka waxayna madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ku eedeeyeen inuu si baalmarsan sharciga u isticmaalayo ciidanka iyadoo laga tusaale qaadanayo wixii dhacay 19-kii Febraayo ciidanka gorgor iyo kuwa harmacad waxaa tababarkooda iyo xoojintooda qaabilsan Turkiga oo ku tababara gudaha dalka iyo bannaankaba waxaana la diyaariyey ciidan xoogan oo awood u leh inay sugaan ammaanka caasimadda si kastaba walaac badan ayaa laga qabaa ciidamada ay dowladda Turkiga tababartay maadaama aan loo adeegsanaynin dano qaran ee shakhsiyaadka ay hoggaanka u hayaan waxaana muuqanaysa inay taas tahay ku tumasho dhanka dastuurka ah iyo sharciga ahi siday leeyihiin dadka siyaasadda u dhunduleela ciidamada waxay mas-uul ka yihiin nabadgelyada waana inay ka dhex baxaan siyaasadda ayay ku taliyeen dadka ka soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday farmaajo kaas oo muddo bil ahi si sharci darro ahi ku joogo aqalka looga taliyo dalka ugu dambeyntii dhaqanka farmaajo ee soo shaac baxday markii uu muddo xileedkiisii dhammaaday waxaa dib u dhac u arka mucaaradka iyadoo la filanayo adeegsiga ciidamada iyo xaq dhowr la'aanta dastuurka maadaama uusan weli ogolaan inuu yahay xukuumad xilgaarsiin ahi si kastaba ha ahaatee dowladda Turkiga ayaa iminka farmaajo sheegtay inuusan u adeegsanin ciidamadaasi caburinta shacabka iyo dadka ka soo horjeeda inay xabadeeyaan isla markaasina meeshii loogu talagalay ciidamadaasi u adeegsado fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xildhibaan caan ah oo ku baaqay in Axmed Madobe la soo xiray isla markaasina ay soo dhiibaan beesha caalamka maadaama uu xalana ku dhuumaalaysanayo
xildhibaan daahir amiin jeso ayaa ku baaqay in beesha caalamka ay soo dhiibaan axmed madoobe si loo xiro ayuu yidhi waraysi ayuu waxa uu siiyey telefishinka soomaali kaybal islamarkaasina sheegay in marnaba aan la aqbali karin in beesha caalamka uu sii joogo axmed madoobe ayaa dembiye dagaal ka galay ayuu yidhi gobollada uu maamulo gaar ahaan jubbaland islamarkaasina waxa uu sheegay iminka ayuu bannaanka iskeenay maadaama uu ka cabsaday in madaxweyne farmaajo iyo tiimka fila soomaali ay xidhaan wariyaha ayaa su'aal weydiiyey oo yidhi safarkankii ka horreeyay ayuu muqdisho yimid maxaa loo xiri waayey markaa waxa uu ku jawaabay markaasi waxaa loo malaynayay in danaha ummadda soomaaliyeed uu ka shaqaynaya hase ahaatee 17-dii sebtembar wixii ka dambeeyey qarin dumis ayuu noqoyay islamarkaasina dowladda lugta ayuu ugu dhagan yahay si kastaba ha ahaatee beesha lixaad oo ah beesha caalamka waxaa laga doonayaa dhagarqabahaasi axmed madoobe loo soo gacan geliya dowladda ayuu yidhi daahir amiin jeso oo ah taageerada filla soomaaliya islamarkaasina u difaaca madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee farmaajo ayaa ilaa iminka wuxuu aaminsan yahay in madaxweyne farmaajo uu sharci ku joogay islamarkaasina dadka meelaha ka qaylinaya ee mucaaradka ahi dhammaantood ay yihiin qarandumis jeso ayaa inta badan lagu xasuustaa in uu hadda ka hor farmaajo kasoo horjeestay markii dambena uu taageeray laakiin hadda kursigiisa ayuu ku ilaalaysanayaa madaxweynaha wakhtigiisa dhammaad ee farmaajo sidoo kale jeso ayaa kursigiisa waxa uu yaallaa magaalada beledweyne maadaama uu kasoo galay hirshabeelle islamarkaasina haddii uu dowladda mucaarado waxa uu ka cabsanayaa cali guudlaawe inuu halkaasi kursigiisa uu hanan waayo qof kalena ku wareejiyo beesha caalamka ha soo dhiibaan axmed madoobe si loo xiro ayuu ku baaqay dhinaca kale xildhibaankii labaad oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya 24 saac gudahooda geeriyooday allaha u naxariistee waxaa dalka turkiya ku geeriyooday xildhibaan fiilow isaaq ibraahim oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya marxuumka oo laga soo doortay deegaanada jubbaland ayaa geeridiisa waxaa xaqiijiyey madaxtooyada jubbaland waxaana geeridiisa ka tacsiyeyey madaxweynaha jubbaland axmed madoobe madaxweynaha dowladda jubbaland mudane axmed maxamed islaam axmed madoobe waxa uu ka tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid allah u naxariista ee xildhibaan xaaji fiilow isaaq ibraahim oo ka tirsan baarlamaanka federaalk soomaaliya uu ku geeriyooda waddanka turkiga ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo lagu baahiyay bogga rasmiga ee facebooka madaxtooyada jubbaland qoraalka ayaa intaasi ku sii daray allah u naxariista ee xildhibaan xaaji fiilow isaaq ibraahim waxa uu ka mid ahaa aas-aasayaashii jubbaland isagoo wakhtigiisa iyo naftiisaba u huray dhismaha jubbaland madaxweynuhu wuxuu tacsi u diray dhammaan shacabka jubbaland iyo gaar ahaan qoyskii qaraabadii iyo saaxiibadii uu ka baxay marxuumka allah u naxariiste xildhibaan fiilow isaaq ibraahim ayaa noqonaya xildhibaankii labaad ee ka baxa golaha shacabka 48 saac gudahooda waxaana magaalada baydhaba ku geeriyooday xildhibaan maxamed maxamuud boonow xildhibaan boonow ayaa u geeriyooday xanuun hayay maalmihii u dambeeyey sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ahay eheladiisa si kastaba ha ahaatee waxaa shalay maqribkii ku geeriyooday magaalada nairobi madaxweynihii hore ee dalka waxaana ka tacsiyeyey dhammaan madaxda soomaaliyeed oo idil siyaasi kasta ayaa ka tacsiyeyey isla dacsida ayaana ku jirnaahay farmaajo oo saacado kadib ka tacsiyeyey geeridii cali mahdi kuna baaqay guddi aas qaran u sameeya madaxtooyada soomaaliya ayaa shaacisay qoraal iyo muuqaal uu soo duubay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaade maxamed cabdilaahi farmaajo ugu tacsiyeynayay geeridii madaxweynihii hore ee soomaaliya cali mahdi maxamed waxaa lagu yidhi innaa lillaah waynaa ilay raajicuun waxaan tacsi tiiraanyo leh u diraynaa qoyskii qaraabadii iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed ee uu ka baxay allah u naxariistee madaxweynihii hore ee dalka marxuum cali mahdi maxamed oo ku geeriyooday dalka kenya waa geeri xanuun badan oo si weyn ay u wada dareemeen shacabka iyo dowladda soomaaliyeed allah u naxariisto madaxweyne cali mahdi waxa uu door weyn ka soo qaatay dowladnimada dalka ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada iyo madaxweyne farmaajo oo wakhtigiisa dhammaaday ayaa asigana soo hadlay tacsidan ayaa timid saacad badan kadib markii geerida cali mahdi ay soo baxday taasoo qabsatay baraha bulshada waxaana bilowday su'aalo la isku weydiinayay waxa uu farmaajo uga aamusan yahay farmaajo waxa uu yidhi waxaan ku xasuusanaynaa sida ay uga go'need in dib loo soo celiyo dowladnimada soomaaliyeed oo uu dadaal muuqda ku bixiyey waxaan muddo 3 cisho ahay hoos u dhigaynaa calanka jamhuuriyadda si aan u muujinno murugada geerida ku timid madaxweynihii hore ee dalka iyadoo la magacaabayo guddiyo ka shaqaynaya aas qaran oo loo sameeyo marxuumka si loo maamuuso dadaalkii uu ku bixiyey dalka iyo dadka soomaaliyeed ayuu ku dhawaaqay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaadii farmaajo alla waxaan u weydiinayaa marxuumka inuu hoygiisa ka yeelo jannatulfardowsa samir iyo imaanna uu ka siiyo qoyskiisa iyo guud ahaan dowladda soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday ayuu yidhi madaxweynaha wakhtigiisa dhammaadii farmaajo oo saacado badan kadib soo hadlay dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka
علن سيدا ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرار قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك و سبسكرايب سار تنالكينا هدي اد نوغو عصوبتاي مع السند.